حسن حسين عبدي او لو يقان حسن غورو او كومغادرا غورو وحنا سي وين لوو خصوصتا جبهه دي ان اف دي كدغالمي جيرتي غوبالكا وقوي بريكينيا هادي سومالي ابو كدغالميساي غوبلده بالي يا سيدامو ايتوبيا عبدالسلام حاج عطوش ايا وربحنتن كدياريه تاريخ دي سي عريستي جنا الله كورابيه حسن حسين عبدي او حسن غورو لو يقانو وحا او دشاي 1903 دي wuxuu ku dhashay buurta ciigaal oo 20 kilometer u jira magaalada Mooyale ee dhinaca Ethiopia reerkoodu waxay ahaayeen xoolo dhaqato ayaydiis ayaa soo korisay 1900kii ayuu wuxuu soo galay dalka Kenya wuxuuna ku biiray ciidamada mustaqmarka Ingiriiska ee la oran jiray KRF Kenyan Rifle Forces wuxuu ku tababartay magaalada Nyanyuki oo markaas ciidamada Ingiriiska xarunta u ahayd taqasuskiisa ciidamadana wuxuu ahaa shishka ama toogta xasan gooro allahu naxariiste 63 markii xurriyadda ay qaadatay kenya ayuu mar kale ciidamadii kenya ka goostay wuxuuna aaday dalka soomaaliya berigaasna wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaqii gubanimadoonka nfd ee jabhadii nfd ee xurriyadda u raadinaysay degmooyinka nfd la isku yiraahdo haatanna ah gobolka waqooyiga bari iyo mooyaale iyo marsabad oo dhinac ah wuxuu ahaa abaanduulayaashii duulaanka ka soo qaadi jiray gudaha Soomaaliya ee dalka Kenya dagaalka kula jiray 1974 markii la joojiyay howlgalkii ciidamada NFD lagu xoreeynayay Xasan Gooro waxa ay dawladda Soomaaliya ee berigaasi u dirtay tobar military oo uu ku soo qaatay waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha markala ayaa hadana 75tii dalkii isku oran jiray midowga Soviet-ka loo diray Xasan Gooro oo uu military-ga tobar la xiriira ku soo qaatay markii uu istaagay gubanimadoonkii NFD iyo jabhadii NFD xasan gooro aad ayuu uga niyajabay wuxuuna ku biiray jabhadii la oran jiray soomaali abo ee iyadana xurriyadda u raadin jirtay gobollada bali iyo sidamo ee bariga Ethiopia markii uu dhacay nidaamkii dergiga ee mingista xayla maryam xukunkana ay la wareegeen ururadii EBRDF ee isku oran jiray xasan gooro wuxuu noqday shacab caadi ah oo ku dhex nool gobolka Liban ee ismaamulka Soomaalida ee dalka Ethiopia wuxuuna muddadan dambe ahaa oday si weyn loo ixtiraamo oo si caadi ah ugu nool magaalada Mooyale ee dhinaca Ethiopia oo si weyn looga xurmeyn jiray sida uu ii sheegay Aadan Macallin Yuusuf oo hadda ah madaxa amniga ee gobolka Liban ee ismaamulka Soomaalida ee dalka Ethiopia Xasan Gooro shalay ayaa lagu aasay magaalada Mooyale waxana aaskiisa ka soo qayb galay madax Ethiopia Kenya iyo Soomaaliya ka socotay Xasan Gooro wuxuu iska kaga tagay 15 wiil iyo 11 gabdhood isku dar wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleenna waa 61 qof laa naxariisto